runtii wax maanta dhahay ani runtii aad uguma hadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha marka waxaa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli karaa sababta waxa waaye bay dhowo ma tegi kartid ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay maaha marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay marka idinku raalli ah runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey meesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay shalay inaan baxanaan rabnay aniga shalay waanan hor istaagay waxaanana yidhi 6 saac haddii la gaaro airborka laguma degi karo markii waa iska runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa eeday nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn wax ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airborka waa la hadlo waxaan ku yidhi waratan oday aan ahay diyaaradda waa ii kiraysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo si uun adiga tixgelinaha laygu sameeyo waa 10 daqiiqay degaysaa diyaaradda shalay waan filayay in laii sameynayo runtii laakiin maysan dhicin laii ma sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta 1 saac airborka galnay saacaddaasaan ka soo baxnay anaga diyaaraddayna qaadi laheyd waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa intaa ka badan nanka aana waa la diiday runtii falkaas faal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye waxaad anagana qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkii uun dadkaa dhistay maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airborkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufayo waay inuusan qalinkiisii qabanayn ani waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago odayaasha aan u tago ninku rabana wax kasii darow nagu sameeyey annaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdiaziis aniga dhowr jeer aan wada aragnay madaxweyne cabdiaziis dhowr jeer aan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray niyow annaga odaygeen ixtiraam oday aan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeen ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ra-iisul wasaaraha fadhiyo midooda musharixiinta fadhiyaan cabdiaziis wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka u qortay u qoran yihiin shariif sheekh shariif muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo lawada maqlaayo madaxda dhan ay fadhido haddaadan inkirayna ma cadaysa aad tiraahid shariif muxudiinaa beeshaan u horjoogo u ah asaana horjoogo noo ah waana la ogyahaba horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey hadda odaygaygu u inkiray aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah asigana foolxumo ku ah waay waxaan filanayna maaha aniga beesheedana ma qabato annaga odaygaasa odaynoo ah odayaasha kale oo dhanba ayaguu la tashaday ama haga-an maroojiyo ama ha la tashado wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa aniga sida saxdaana saas waa marka runtii wax hadda la sameeyo haayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye runtii aniga waa arkayay meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin xulasho la dhihi karin magacaabid ay kasii hooseyso madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo aniga wasiiradaan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa ma mudan yahay laakiin in hin dhibaa ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd laakiin haddana in airborada laysu diido laysku bahdilo oo ilaa 6 saac oo aan meesha fadhina runtii arrin aad iyo aad u foolxun waaye dadweynaha soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay waxa dhacuu haaya wax saxa maaha waxa hadda cabdiaziis iyo maamulkiisa sameeyu haayaan wax saxa maaha aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr san haddaba helma haynin aniga koonfur galbeed saan kaga tegayna waa la ogyahay kursiga cabdiaziis dadka hadda ku gumaysto wax harta uu sameeyo ani ayadoo weliba maalmo ii dhiman tahay aa inta ka tegay doorasho nama gelaayay nabadeeya aan ku yiray waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin cabdiaziis siduu ku yimidna waa la ogyahay
in musharaxii potentialka ahaana midna laga eriyo midna la xiro kuwo kalena loo handado. Asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaya wax shaqaynaya maaha runtii. Runtii aad iyo aad aan ugu xunahay waxa meesha ka socda. Heerka afur galbeed waxaan leeyahay in wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto. Hataa Cabdiaziis ma anfacayaan. Waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantuubo wax wax na taraayo ama na anfacayo ama wax noo taraayo midna maaha. Marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan. Marka dadku waxaan leeyahay reerka afur galbeed nin walba wuxuu mudanyahay in la siiyaa roon. Anaga maanaan mudnayn in maanta airborka nagala joojiyo. Ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuqa inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matela uma mathalka naga la diido. Taa aydanana ma qabato. Runtii waxaan leeyahay reerka afur galbeed arrinta ayada in laga waantuubo laga wada hadlo ayaa fiican. Madaxweyne Cabdiaziizna waxaan leeyahay madaxweynuhu sida hadda u dhigowhaysid adigana kuma anfacayso anaganana ma anfacayso. Waxaa roon inuu waxa na canfa oo taariikha ah ka tagto. Laakiin waxa na canfaco oo taariikha oo na canfacinin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa mal. Mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badan ay soo mareen. Dadka boogay wada leeyihiin. Boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto. Anaga boogta in la daaweeyaan rabnaa. Oo aanan farta lagu la saarin oo la yidhaahdo waxaan rabaan ka sameyna. Dadku dhibaatooyin badan ay soo mareen, shabaab dhibaato ku hayo, abaara dhibaato ku hayso, dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin hayso. Marka in dhibaato kale oo tii ka daran lagu dulfuro oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo, runtii aad iyo aad aan ugu xunahay. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku sameyn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku sameyn karo ama ay sameyn karaan midna ma ahayn. Marka runtii aad aan ugu xumahay, waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.